wargeyska standard ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa qoreyn gabi ahaanba la xiray qaybaha ugu muhiimsan ee xuduudka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayuu sheegay wargeysku inuu hoggaamiyasha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay degta Soomaalida kala hadlay xiritaanka xuduudka, waxaana la rumaysan yahay in arrintani ay salka ku hayso go'aanadii ka soo baxay wada hadalladaasi. Kulanka madaxweynaha Kenya iyo hoggaamiyasha Waqooyi Bari ay Soomaalidu degtay ayaa waxaa looga wada hadlay qaabka ugu fudud ee looga hortagi karo weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa soo jeediyay in qaabka ugu fudud ee weeraradaasi looga hortagi karo ay tahay in la xidho xuduudda ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, isla markaasina halkaasi la geeyay ciidamo badan oo ilaaliya xuduudda. Ciidamadeenu waxay xireen xadka ugu muhiimsan ee Kenya iyo Soomaaliya, mana jiri doonto wixii haatan ka dambeeya weerara ay argagixisada Al-Shabaab ku soo qaaday Kenya, ayuu raaciyay. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in weerarada Al-Shabaab ka geystaan gudaha Kenya ay saameyn ku yeesheen siyaasadda arrimaha bulshada ee hoggaanka Kenya ayna diyaar u yihiin in si degdeg ah looga hortago weeraradaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer wacad ku martay inay sii wadi doonto weerarada ay ka geysato gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya ay ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa isna dhowr jeer ku celceliyay inaysan ciidamadoodu kala soo bixi doonin Soomaaliya inta laga soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin tallaabada ay Kenya ku xirtay xuduudda labada dal, waxaana labadan dowladood horay uga dhexeeyay khilaaf ka dhexeeya muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Telefishinka Caalamiga, Star TV.